أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتهاي مع السند كسر دواد ورك سبحانمي أعلن سيدة ميديا يوا سبحانمي سبديا وخدبة حساسية ينوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسية عيدة مهور له او ديارة اللقو جي مقالة بلد ويني إيا فهد ياسين حاجي داهر او لقو وضا إنو هالكا سيكا سودقو بيلا بضان او دارتي هدي فهد ياسين او يمادو مقالة بلد وينينا ويركو قادي دونان قبيل كا إيكا سوجيدو إكران تهليل فارح او اه بالوين تقال جعل إيا هو يدا او اه بالوين تحواد لي ايا وعدكم مراي هدي او بلد ويني يمادو إن اي قبي أهم بأهن تاسي أيسان او قلان دونين wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegay in dilaaga qosla faad yasiin haaji daahir uu garoonka diyaaradaha ugaas qaliif lagu gudoonsiinayo shahaadada kursiga isla markaasina doorasho aan la shaacin halkaas oo kursiga boo ku soo qaadan doono wararka naga soo gaaraya magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan ayaa sheegay in halkaas ay gaartay diyaarado sida ciidamo badan oo la sheegay inay ilaalo u yihiin dilaaga qosla faad yasiin haaji daahir ciidamadani ayaa markii hore ka anbabaxay garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho ee aadan cadde waxay na hordhac u yihiin safarka la taliyaha amniga qaranka dhowaane maxamed cabdullaahi farmaajo ee ku tagayo beledweyne kursiga uu rabo fahad yasiin ee ah hob eversidetan leh oo haddana ku fadhiyo faarax sheekh abdu qadir ayaa waxay doorashadiisu qabsoomi doontaa maalinta axada ah ee ku beegan 20ka bishaani wararka ayaa intaasi ku sii dalaya in mar hore la geeyay ergadii fahad yasiin kuwaasi oo la dejiyey goobo amnigeeda aad loo adkeeyey taasi oo ku taalla agagaarka xerada amisom ee deegaanka ceel jaalle sida uu qorshe u yahay fahad yasiin ayaa u gudbi doonin gudaha magaalada beledweyne waxaana la filayaa inuu halkaasi gaaro maalinta axada ah ayada oo doorashadu u eg tahay in uu ku qaadanayo garoonka isla markaasina ammaanka ay hayaan ciidamada jabuuti kursiga fahad yasiin ayaa waxaa ka taagan cabasho xooggan ayada oo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal uu hakiyey qabashada doorashada kursigaasi inkasta oo uu ku gacan seeray go'aankaasi guddiga doorashooyinka maamulka hirshabeelle xubno ku xiran guddiga oo ku xiran finla soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta bogga facebooka ee guddigaasi halkaas oo lagu beeniyey waraaqada kadibna lasoo dhigay warqad kale oo lagu sheegay inaan la hakin kursiga hob eversidetan leh guddiga doorashada heer federaal ayaa qoraal uu ku faafiyey barta twitterka iyo warbaahinta qaranka soomaaliya ku xaqiijiyey in la afduubtay barta facebooka waxayna ku adkaysteen inay sax tahay warqadda lagu hakiyey doorashada hob eversidetan leh si kastaba ha ahaatee hub uruursi xooggan ayaa ka jiray isla markaasina beelaha ay ka soo jeedo ikraan tahliil ayaa wacad ku maray inay shaqo ka qabsan doonaan dilaaga qosla fahad yasiin xaaji daahir dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay xildhibaanada cusub ee shalay lagu doortay magaalada kismaayo xildhibaanadani oo kale ah nasro mahdi caraale saadaq cabdullaahi cabdi iyo cadar xareed jibriil ayaa ka mid noqonaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa xildhibaanada kula dardaarmay inay si dhab ah ugu shaqeeyaan shacabka ay matalaan isla markaasina waxa uu la dardaarmay xildhibaanada cusub si kastaba ha ahaatee dood xooggan ayaa weli ka taagan 16ka kursi ee lagu qabanayo garbaharay welina waxaa ku dhegan beesha uu ka soo jeedo dhowhane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo ciidamada nisa oo halkaasi xoog ku haysta dhinaca kale ayaa ka dambeeya hakinta doorashada kursiga loo xiray fahad yasiin xaaji daahir dagaal culus ayaa waxa uu ka dhex qarxay fahad yasiin xaaji daahir iyo ra-iisul wasaare roble ilo wareegi lagu kalsoon yahay ayaa calansida meediya u sheegay in go'aanka lagu hakiyey doorashada kursigani uu ka dambeeyey ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble oo aan horey u sheegnay inuu waday qorshahani ra-iisul wasaare roble ayaa dhowaan u yeeray guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal muuse geelle yuusuf wuxuuna ku amray in dib loo dhigo doorashada kursiga hob 86 oo la filayey in beledweyne ay ka dhacdo roble ayaa guddoomiyaha u sheegay in tartanka kursigaani la qaban doono marka uu dalka dib ugu soo laabto xildhibaankii ku fadhiyey ee faarax sheekh cabduqaadir oo mar kale rabo inuu u tartamo kursigaani kaasoo hadda dalka ugu maqan arrimo caafimaad ma cadda haddii roble ay daacad ka tahay inuu doorashada kursigaani la sugayo faarax cabduqaadir iyo inuu ka dhigtay qiil uu ku beegsado fahad yasiin iyada oo ay u badan tahay labadaasi mid roble oo ay horey isku qabteen fahad yasiin xaaji daahir ayaa xooggiisa isku geynaya sidii kursigaani loo dhaafin lahaa fahad yasiin oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ama ugu yaraan loo gelin lahaa tartan furan guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal muuse geelle yuusuf ayaa ka soo jeeda puntland waxaana inuu xilkaani helo kaalin weyn ka lahaa ra-iisul wasaare roble taasi oo ra-iisul wasaare roble uu hadda guranayo midaheeda
sikastaba guddiga doorashada heer federaal ayaa isku khilaafay arintani ayada oo ay ka soo horjeesteen xubno ka mid ah guddiga kuwaas oo beeniyay sax ahaanshaha warqada lagu joojiyay kursigaasi sidoo kale guddiga doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa ku gacan seeray go'aankaani ayaga oo sheegay in warqada ka soo baxday guddiga heer federaal ay tahay mid been abuur ah isla markaana aysan jirin cabasho ka soo gaartay kursiga hoos 86 si kastaba ha ahaatee dhawaane maxamed abdullahi farmaajo iyo fahad yasiin haaji daahir ayaa doonaya in ay gul weyn ka gaaraan axada geed dheer iyo geed gaaban ayay u foolayaan xataa waxa ay sameynayaan in garoonka diyaaradaha doorashada lagu qabto isla markaana kursiga sidaasi loo dhawaaqo inuu ku guuleysto Fahad Yasiin taariikh cusub ayay noqonaysaa halkii doorashooyinka kale lagu qabanayay in hal nin oo shakhsi ah loo wado kursigiisa isla markaana garoon la geeyo waxay noqonaysaa mid aan adduunka ka dhicin marka dambana waxa la arki doonaa kursi lagu qabto Kenya ama Dubai ama Qatar ama adduunka intiisa kale fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media dagaal xoogan oo ka dhacay buuhoodle wararkii ugu dambeeyay ayaa idii hayna sidoo kale musharrax u hanjabay Fahad Yasiin inuu yimaado magaalada Baladweyne aan ku horeeyay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay in la hakiyay qabashada doorashada kursiga hob eber 86 oo lagu waday in uu maalinta axada ah ka dhaco magaalada Baladweyne kursigan ayaa ah kan ugu hadal haynta iyo saameynta badan sanadkaani sababtoo ah waxa uu sharaxay isla markaasina loo xiray taliyihii hore ee NISA iyo la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore dhawaane maxamed abdullahi farmaajo dilaaga qosla fahad yasiin haaji daahir oo ah ninka ugu awoodda badan siyaasadda soomaaliya iminka qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu yiri kadib markii guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIT ay soo gaarin cabashooyin ka yimaaday nabadoonnada iyo oday dhaqameedyada jufada iska leh kursigaani sumadiisu tahay hob eber 86 waxaa lagu wargelinayaa labada guddi ee warqadani ku socoto inay hakiyaan qabashada kursiga kor ku xusan inta laga xalinayo cabashada laga soo gudbiyey go'aanka guddiga ayaa imaanaya iyada oo lagu waday in Fahad Yasiin Haaji Daahir oo u safro magaalada Baladweyne si uu isugu diyaariyo doorashada kursigaani musharrax Liban Qaalid ayaa yiri Fahad Yasiin oo looga digayo inuu tago magaalada Baladweyne haddii uu yimaadana wixii ka dhaca asiga mas'uulka ah isla markaasina wuxuu baaq u diray jufada iskale kursigaasi taasi waxay caddaynaysaa in diyaar loo yahay haddii uu Fahad Yasiin yimaado in halkaasi gebi ahaanba weerar culus lagu qaado kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiyay xildhibaan Faarax Cabduqaadir oo sida Fahad oo kale saameyn xoogan ku lahaa dowladii Xasan Sheekh Maxamuud isla markaasina hadda arrimo caafimaad dalka ugu maqan calansida media ayaa dhowr maalmood ka hor shaacisay xog gaar ah oo ku saabsan in ra'iisul wasaare Roble uu waday qorshe uu ku hakinayo doorashada kursigaani xilli ay xiisad kala dhexayso Fahad oo hadda ka hor ka qaaday xilkii taliyaha NISA ma cadda tallaabada ay qaadi doonaan Fahad Yasiin iyo maamulka Hirshabeelle oo ay ka go'an tahay in Fahad sanadkaani xildhibaan laga dhigo isla markaasina uu si fudud ku soo qaato kursigaasi guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa shalay shaaciyay odayaasha soo xulaya ergada dooranaysa saddex kursi oo uu ku jiro midka uu doonayo inuu soo qaato agaasimihii hore ee NISA Fahad Yasiin Haaji Daahir kuraasta ay shaaciyeen guddiyada soo xulaya ergada oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baladweyne ayaa kala hob eber 15 hob eber 86 hob 274 odayga ugu sarreeya ee kursiga hob eber 86 ayaa waxaa horay uga digay inuu xareystay Fahad Yasiin odayaal beesha reer oo xasan ah waxaana qoraal ay soo saareen ku eedeeyeen inuusan ahayn nabadoon sax ah si kastaba ha ahaatee dilaaga qosla Fahad Yasiin iyo dhawaane maxamed abdullahi farmaajo ayaa diyaarsaday odayaal feeg ah iyo rag halkaasi musharaxiin u noqonaya isla markaasina waxa ay doonayaan in kursigaasi ugu yaraan xataa lagu qabto garoonka ugaas khaliif ee magaalada Baladweyne dhinaca kale khasaare ka dhashay israsaasayn ka dhacday magaalada Buuhoodle israsaasaynta ee magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer waxa ay ku dhex martay ciidamada booliiska Puntland ee ka howlgalaya magaaladaasi iyo kooxo ka ganacsanayay maandooriyaha qamriga israsaasaynta ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ciidamada booliiska Puntland oo howlgallo ku jiray ay la kulmeen kooxda ka ganacsanaysa maandooriyaha qamriga waxaana dagaalkii dhex maray ku geeriyooday hal ruux oo rayid ah saddex kale oo laba ka mid ah askar ay yihiin xaaladda magaalada Buuhoodle ayaa haatan degan balse waxaa weli howlgallo ka wada ciidamada booliiska Puntland kuwaas oo ku raad jooga dadkii isticmaalayay iyo kuwa ka ganacsanayay khamrigaasi dhinaca kale guddiga doorashooyinka oo ku hanjabay tallaabo adag haddii la qaban waayo doorashada garbaharay maalmihii lasoo dhaafay waxaa si dardar leh maamul goboleedyada qaar uga socday doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee federaalka soomaaliya iyadoo horay loogu heshiiyey in lagu soo gabagabeeyo 25-ka bishaani febraayo waxaa ilaa iyo hadda la dooran 50% waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maamul goboleed kasta
laba deegaan doorasho lagu qabto doorashooyinka xubnaha aqalka hoose hase yeeshee waxaa hadda muuqata in caqabad ka jirto magaalada Garbahaare ee gobolka Gedo haddaba arintan sida laga yeelayo waxa ay BBC da wax ka weydiisay afhayeenka gudiga doorashada heer federaal Ahmed Aadan Safina waxa uuna sheegay in haddii koorumku buuxsamo ay dooranayaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha oo aan loo joojinaynin khilaafka siyaasadeed ee Garbahaare iyo xildhibaanada 16 kursi ee halkaas laga doonaya waxa uu yiri guddiga haddii aan xal waara laga gaarin looma joojinayo isla markaasina dalka caqabadan kuma sii jirayo guddoomiyaha ayaa la dooranayaa waxaana la sii dooranayaa madaxweynaha qaranka ayuu yiri 16 kursi ee Garbahaare waxaa weli ku dhagan dhowhane iyo qabiilkiisa oo halkaasi si weyn u maamulo isla markaasina Axmed Madobe iyo maamulkiisa bannaanka laga keenay si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa loo gudbiyey in 16 kursi in aysan doorashadeeda ka dhacayn Garbahaare taasina sababteeda uu leeyahay dhowhane iyo dilaaga qosla dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka